مناسبه عيد الفطر ايا وها مانتا سي وين لوغه خوساي غودهان ديغانادا يي دغويكا دول غوبليدكا جوبلان يودنا صبحنمده هوري ساكا لو اركا يي غودوينكا واوين مغالدا كسمايو كمانا كاترسن شعب وينها مغالدا كسمايو كواسو اسوخدي اوغيدا صلاه عيد الفطر انتا كدب ايا وها حرونتا مدختويدا يي دول غوبليدكا جوبلان صلاه عيد الفطر كولتو كدي مدخوينها جوبلان احمد محمد اسلام بغلار كدسن شعب وينها مغالدا كسمايو مدحوينا احمد محمد اسلام احمد المدوبي او انت ان سلااده لتوكن قد بدر او دنعيه بدن تابانيس كا هورجيديي بوقلالكي شعب وينها عاي كله توكداي حرمتا مدحتويدا جوبلان وحونا شيغي دغه كانه اسك ديسان وا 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 حدسان دستور فدرال الى الحق بو سينيا كي دولت غوليد كا جيرو حق يس اسكلا اسايا لا راعيا الا كونتروشا يا الا مامول اسي علو كله ما جيتو جوبلان دورشه جوبلان بو تالا iyagaana qabsanaya say shalay u soo qabsaday baa loo qabsanaya waxaan oran lahaa madaxda dawladda federaalka wadankan boogu leeyahay ma bogsanin isku wad buu baahan yahay sharciga la dhowru u baahan yahay sharci baa lagu ilaalin karaa lagu wado joogi karaa ana aydi aan dawladnimo u bislaano waxa inaga dhaxeeya iyo waxaan ku wada hadlaynaa haddii dastuurka lagu dhaqmi waayo isaga loo hoggaansami waayo wax badan baa naga halaabay nimanka halkan jooga kuwa iman doona cid kastoo musharaxiina kaambeyn xilliga la bilaabayo waxa la soo gudiday u taala wax kaloo dhan waa laga gorgortami karaa laakiin masalada amniga gorgortan ma gelayso amnigu waa legasiga ama waxa aan ka tagayo ee aan rabo dad wada nool oo wada degan oo walaala ah oo sharciga la mariyo oo qaabkaas inaan uga tago odayaasha dhaqanka isku daya isu imaada heshiiya dadka la wada hadla wada socda dadka khayr wada sheega mas-uuliyadda ugu weyn idinkeedu ku dhacaysaa waxaan anagu idinku tari karaa idinku tartay laakiin adaan allah mujtamaca cidda mas-uulka ka waa dhaqanka weyn ku dadaala dadka iskuwadkiisa inaad ka shaqaysaan dib u xusuusta taariikhdii aan soo maray kuwa yaryar dibadda ku dhashay waxba kama sheegi kara ama aan ogeynba dhibaatada dhacay laakiin intii gudaha joogtay waad ogtay si kastaba haatee waxaa guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka dowlad goboleedka jubbaland looga xusay munaasabadda ciidulfitriga maxamed geela xasan wararka telefishinka caalamiga star magaalada kismaayo